واحفظ أحد يوحف الحماك وما حساب تمام سوق هذا بوح حامي كوي هاي فذا حد يف الحماد إن لفافي يبا يقف في إعلام كل السعودية ودرينسي هاي ما المدوي يمكن قبلها يا مريخ كم رح طال الترام لا يدعه أيا ناقد دمار يقط ركاسي لا دعوة يقط سينيست ولي كده ما رح هور وريتشي مركي دم بتي وتي في هذا سو فريسيان مركاسي لا بس شدو كاجس سينيست كشكه بل هذا كده مصيبة دا كو مركي دم هذا نوح يصورين بور وين أكاني قدم بيا كلا أيا حبين تي ترنك وصدح مدابو سمايس مد داري مد حي مد قاون أي كصورة، بكسبوا حيل هذا الألاف تي صدق رأيي ما وقت، كيو يا رابي تلبطوا حيت لو كأسوا كله، واي، نيجي لورين شراء كلينتنا، كلينتنا هو قرن إنسان مر كي ده قبل أي دبر ده قطعي تيل هاي دي أنا ويجا سينيست، ستيج كي أمام ممبر كويس صوت هذا يسقى إلماينا يا. وحلا وحيد هذا قرن لا يهودا وحنا ودن كتم بيا نكى دون يا والله ترى فكرين الرموت كل جوا ذي يو وحنا فدا حتى نلضوب يا مر كهرة تن إس يدنا لو يقوي جسنا يستي مر كهرة لصيب شهية أو ويسيد يا رسناي وعي ساق هذا تي مرة أي سيد تو أي لا ده ومنديسي مر كدي أنا جه حلا جو أجا بيا لا ده دي أنا جي سيد مريدا نسيدو لما ده سال يسوع يا هل كاسك صوب حيس إنه يسجيا هذا كده شيئها يبي أذا أي كنول هو نوع عسالة صفة ذا حذية، بركان نينك وضن إسلامك شو هذا؟ آدلا خلاق له، آدين له، إنه درين كوداسو كلا كذا إذا وحذية أذفة ذا حذوي أرد بدن، مركب بي أذا يدت كأدلا نوش هاي ومضى الله هذا يسوع وأنا كل حسابتن، ضوابط كواح كم إذا الله تفضي المعلومة إلى شر أو فساد، وحدت كوجود بنيسا. وأنا نقول سنين بلايا يدب أي كل عام، دب أي كل عام حتى تليل كل شيء جيها تو وقدر أيوة ولا قد دينية. رسولك صلى الله عليه وسلم إن أصحابي حديث الشاعر، حديث كسوح الشاعر يقف كأشهاتين وشنق لي تدك ما جارسي يا بوري ما هي جارسيني بور إنها هي كاسها نقر صنع ذي هذا ترى هذا تدك كي أشهاتين وشنق لي يا بستها يسكول عبنا يا ده شهادة نيو ونقول فلان تبى خار كي جانس كوا ضم بكلي بس هاد بتجي ماي مركو سيد من نيو كيم عاد شجر رضي الله عنه أبي هريرة وحكى عن صحي حديث صحيحة أو ورينيو وحول النبي محمد وحكاها يا لبجراب لبشن تضادو وين بانكاها يا بوريا علمية ميت بانا فرفرين بب لبلا جراب أما لبلا أولي أما لبلا سفرار مد كم إذا مفر فريب لو بثثته فيكم لقطع هذا البلعوم لا ولا مد كم إذا هتان صافر فرا هنقول يا سالي كلا جوين يا يو دي الله يعقابهم بركع علماء ذو حيلين وحديث تخص أصلا في تنا يا آخر السمان كبلاوين كدعي كر دعي دانا يدتك كل لا إن لباهي ندتك وحدي به وجشرا وفائده ما شرا حديث تفتن كأرنا فتن كخص أصلا marka arintaasina waa inuu qofka wax baahinaya yiraado warta dadka waxaan u baahinaysaa miy uga daraya bisa uu dooraya dambooya laakiin ka siida iyo meeshaada hal soo eego iyo meeshaada hal xiseeyo iyo cadadka u badan hadda wado iyo lacag aad ku heshid fi sabili hunguri arrimahaas oo dhan meesha ma yaalaan waxa kamida dawaabidka ijraa amaliyati tathabbut shayga la yiraahdo hubsiinada sina hal balastiistaba layde islaamkeenu waxa uu ka taagan yahay arinta meel adag waxa jeegaysa inuu yahay weeye wax sugan sidaayada uu sheekhu idin ku bilaabay muqaddamada ilahay ummadu baa qufidi ummadii waqtiga nabiga jooga iyo ila aakhiru zamanka ku waydanaya ya ayyuhalladhina amanu in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin يا إذا أنك مرجون إن إذا فرت لحد كقنينين وحفافين يسرنها هذا وحفافين يسرنها هذا قفك كقاضي يسرن الله قاتينها هذا دين تين وحي كبت بادو إلى هاي كبت بادي سنة كاسوغا ضد كدين تين إنه سو قد بيس السلسلة السنة ككتر القرآن يحديث بق لأن وحي نكالون يلا كتب تاكو قرآن ودد وذا عادلين أو إسكو حديثا
Abdullah al-Mubarak rahimahullah waxa uu lahaa taabiciga jaliilka ay al-isnadu min ad-din walawla al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a abtirsiimada loo sameeyay wixii la sheegayay akhbaar iyo wixiga hebel baa igu yiri hebel la hebel baa igu yiri dhamaantoodna ay yihiin dad la xulay oo la shaandheeyay oo caadilina arintaas diinta ka mid hadaan taasi jiri lahayna cid walba waxay doontay oran lahay oo imika de tilmuudka yahuuda iyo baybalka nasaarada midna sanad ma leh waa munqati iyo maqtuuc waxa loo yaqaan taasina marka arin aad iyo aad u muhiim ah weeye wixii la sheegayo inuu noqdo wax la hubsaday wax la hubsaday oo runnimadiisa la ogyahay aayada ka sakow waxay ahayd arin macruuf oo dadkii awliyada Ilaahay iyo saalixiinta iyo cidii Alla ka amar qaadanaysaba had iyo jeer waxay sheegayaan runtay ku dadaali jireen shimbir shimbiraha kamid ah Ilaahay u abuuray oo kamid ah culaalkii Nabi Suleyman shimbirka hududka culimada tafsiir ay ku tilmaamaan ama aayadu ba ay sheegayso ayaa markuu Nabi Suleyman u yimi isagoo tabay oo yiri war hududkii xaq u maray waxay uru wajiituka min saba'in binaba'in yaqiin maasha saba la yiraahdaan ka imi war suganna waan ka hayaa eeg hadda war uun maaha war uun lama shirimanaya binaba'in yaqiin war sugan Nabi Suleyman intaa kumuu dayna wuxuu yiri sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin bal waa baan kula hubin doonaa waxaad sheegaysaa inuu run yahay oo dee runlayaasha aad ka mid tahay iyo beenaalayaasha inaad ka mid tahay warku halkaasuu warka goboodiisa waa in la helaa oo u dhabna noodaa maantana runtii waa arrin ay dhib ka jiro qofku waxa laga yaabaa wax malamala ah iyo ismoosiis iyo bawsi waxa loo yaqaano ayuu maqaal ku soo diyaarinayaa iyo barnaamij dabeetana warar ku dhowdhow sida ay sheegayaan ama ila xogogaala ama mar haddii lagu dhahdo arrimahaas waxa ay u taalaa inaan qofkaasi haynin macluumaadkii dhabta ahaa waxa ka mid ah dawaabidka taxqiiqul cadli wal insaafi fi nashri almacluumati wa idaacatiha cadaaladda in la ilaaliyo marka wax la baahinayo ilaahay baa ina faro waxa uu innallaha ya'muru bilcadli walixsaan waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba waidaa qultum baalay markaad go-aan gaadhaysad qaraar soo saarayso eed baahinayso waa inuu noqdo cadaalad maqaal haddaad sheegayso iyo hadal waa inuu noqdaa cadaalad ka ay is-xigtaan haw eexanin hana ka eexanin cadaaladun raac waidaa qultum facdiluu marka qowl odhanaysaan cadaaladda ilaaliya marka qofka wax caliqaya iyo qofka wax soo gudbinaya iyo qofka cod duubaya iyo ka wax qoraya cadliga waa inuu ilaaliyo oo aanu waxa la yidhaahdo jawrka iyo xaqdarada aanu u tallaabsanin oo aanu u jahaysanin marka colaaduhu jiraan waxaa jira iyaduna dawaabid u gaar ah dadkii muslimiinta ahaa ayaa waxaysaya waxa la yidhaahdo gaalada ama fitan baaba ka dhex taagan dadka muslimiinta dhexdooda iyo colaado iyo cabsiyo markaana waa ijtinaabu nashri almacluuma allatii tuaddii ilaa irjaafi annaas waa in la iska ilaaliyaa war kasta oo nabadgelyada khalkhalin kara oo aan la baahinin waxaa laga yaabaa imika iyadoo dalku iska degan yahay hal war haddii tv-ga laga sii daayo ama internetka lagu tuuro meeshaa dagaal baa dhici doona colaad baa ka bilaabi doonta in wax laba kala kacaan la shaqo tegi waayo iskuullada la fasaxo inflationkuna cirkaa maro dollarkuna kaco oo wax waliba isku dhalaalaan maqaal been ah oo cidi ay sii daysay daraaddeed alla taa wuu ka digoo nimanka munaafiqiintaana wuu ku eedeeya wuxuu ihi lain lam yantahi lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad walmurjifuuna fi lmadiina lanugriyannaka bihim thuma laa yujaawiruunaka fiiha ila qaliila lain lam yantahi lmunaafiquun haddii aanay munaafiq u dhaaranaya ilaahay haddaanay munaafiqiintu iska daynin iyo kuwa qalbiga ka xanuunsanaya beenta iyo dacaayadday faafinayaa waqtiga dagaalada walmurjifuuna fi lmadiina murjif waa ka argagaxa dadka ku abuuraya iyo cabsida waan kugu sallidi doonaa buu ilaahay magaalada madiinana way ka qaxi doonaa waxaa ka mid ah irjaafkaas in aad loo buunbuuniyo awoodda gaalada iyo ciidamadooday macluumaadkooday ishooday aragtidooday
oo laga dhigaba siday riqaabada iyo eegmada iyo awoodda tii Ilaahay la siiyo oo dadka muslimiinta ayaa wax kastoo laga sheegayana hoos loo dhigo oo la daciifiyo wax yaroo caanteyn oo liita markaad muslim ka warbixinaysa iyo awoodahooda iyo aad habka u dhigta gaalkana aad tafkiimisood boonbooniso iyo inuu balaayo kicin ayuu ridayo arrimahaasina waa noocyada irjaafka marka dawaabidka waqtiyada xarbiga iyo fitnada ayay taasina ka mid tahay dawaabidka waxaa ka mid ah waa soo koobaynaa al-iltizaam bima yuqaddim lil-jumhuur qofku waxa ummadda u gudbinaya isaga laftiisa uu ku dhaqmo dadku wuxuu sheegayaa ama wadaad ha ahaado ama madax ha ahaado ama mutacallim ha ahaado midku doonaya ha ahaadee qofka wax baahinaya dadka waxbuu gaadhsiinayaa inuu ku saameeyana wuu doonayaa inuu ku saxana wuu doonayaa isaga laftiisa waa inuu ku dhaqmaa oo dadku aanay arag isaga iyo warkiisa isweydaarsan dawaabidkay ka mid ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum nusuustaasoo dhan waxay tilmaamayaan qofka wuxuu sheegayo gudbinayo baahinayo iyo dhaqankiisu inay iswaafaqsan